iyo biladana qaatay oo ka soo baxay degmadaas oo degmada nabadeed ah oo lahayn degmo colaadeed dad nabadeed degan yahay dad Soomaalnimada jecel dad ehelnimada jecel dad qaraabada jecel baa degan waxay soo dhaweeyeen madaxweynaha Hirshabeelle iyo Uhuudi la socotay oo wasiirro lahayd oo xildhibaan lahayd inay deegaanka noloshiisa iyo siduu ku nool yahay iyo indhayntiisa iyo dadka soo barakacay oo biyaha ka soo barakacay ay soo arkaan ayuu madaxweynuhu ku socday arintaasna dad baa hor istaagay aan rabin midnimada hiiraan ama nolosha hiiraan waxaan nasiib darraa oo wax laga gudbay ama waqtigeedii dhamaaday 3 sano laga soo gudbay inuu nin shakhsi ah uu hor istaago halkaasna uu dhib ka dhacay dhaawacna uu ka dhacay dhimashana lagu dhawaaday waxaan leeyahay madaxweynaha tilaabo geesinimo lahaad qaaday waadna ku mahadsan tahay tilaabtaas aad soo qaaday geesinimada leh waxaan ka warqabnaa maanta ay tahay 28-ka bisha saaka 22 subaxnimo iyo waqtigaan oo la gaaray 11 saac iyo bar inuu u taagan yahay halkaas uuna sheegay ilaa caawa inuu ku baryahayo ilaa uu jawil yimaado waxaan leenahay annaku gogoshaan waa gogol nabadeed cid kastoo dhib qabta ay nabad u tahay cid kastoo wax ka hadlaysay ay nabad u tahay Soomaali bay u tahay wax alla wixii wax tabanayay u tahay cid lagu dulmahayna ma leh asal ahaanna waa u leenahay dowladnimana waa u leenahay ilaa lixdankii degmadan waxaa ku dhashay Aadan Cabdi Ilaah Cismaan degmo maaha taariikh yar waan aad ugu xunnahay oo aad iyo aad aan ugu xunnahay dhaqanka fooshaxun oo kala qoqob kale oo kala geynta leh oo discriminationka ah oo fascistista lagu tilmaami karo walaal markaad fiiriso oo dad shakhsiyaad aan dhihi karno anagu hadda qabiilo dhihi mayno dad shakhsiyaad ah ay ka dambeeyaan ay sameeyeen oo ay ku kala qoqobeen gobolkii Hiiraan degmooyinkiisa ay ku kala qoqobeen oo madaxweynihii sharafta lahaa ee Hirshabeelle labada gobol madaxweynahoodii astaantoodii nimanka u diiday inuu soo booqdo degmo ka mid ah degmooyinka gobolka Hiiraan Hirshabeelle ka tirsan ragga u diiday ee shakhsiyaadka ah ee qabiilka ku abtirsanaya laakiin annagu hadda aan dhihi karin qabiilo ayaa kulligood raali ka wada arrinkaas aan dhihi karin ragga sameeyay wax xun bay sameeyeen reer Hiiraanna waxay u horkaceen wado xun bay u horseedeen wadada xun ay u horseedeen reer Hiiraan insha Allah biidnillaah kariim way ka tashan doonaan mana raaci doonaan waxaan u sheegaynaa ummada Soomaaliyeed dal iyo dibadba beesha caalamka dowladda federaalka